كقيب قلا هنا الكوين اترتن كاحو لشده بلدا وقونا السعودة يا مشرحينا اسمس لمبركة افر يصودا سقال بقل ايلاباتا كنا قولي استهدي دبدا وحان برائي دونتان بياردة اتوبيا ايرلاينز كفا ايديستا دالحيس لبقف عام ولو تجيو كريفتو سمحنا هي كين انها تبريك الدبراي توي فرقة الغزالي كنتيني دا يوسن موي فرقة الغزالي ارحبي ساي فليتفضلوا مشكورين فرقة الغزالي أبو ما تنتهي
كحل الغزالي شكرا الفرقة الغزالي شكرا لكم وحنا هاي دد دين ايو دقل كننا ابقرعتي لعظام وحنا هاي امد دل كوغا ايو دد كوغا جعل كننا نبارو نمتا تحني مرا الهيو دل كينا ايو دد كونا نو الالي ni rabow ni baro ni umata daxris aad maasantiin aad maasantiin dalkeena iyo dadkeenu waligood baa horo maraan oo ugu horeeyaan umada maxamed aadan dugsiya bari hore waxa uu yiri jacaylkayga gaagaxay godobtiisa ayaa qaba isaga daadisu aad bay weynaatay maxamed laakiin yaxya ayaan isaga dhageysan doonaa caawa Thank you.
garbay laahday markan kan biyaayo ari bihiges maray Maloi gawajiyo garbay laahday markan kan biyaayo ari بل مركنا مرتي شرف كعاو برنامج كله عزومي فناني وين نوع العلوس بس في جسان مقعية مرتبط بكل دلت جمهورية دا شهوتي بيو عالم ككلة انتسا وعن رلها هبلي متانا اها هبلي هي عدك دبع سنا هبلي هي كوعان بحي سيدة دبكة لورا لقليو آمين اي حبيبا سوء وادا I
ايه سيا دقن كي نوعا هي اللي يفرح حد وطر عبتان هو ايه سيا دقن كي نوعا هي اللي يفرح حد وطر يسوع شيو بيننا sida inoogu yimaadeen quruxda badan leh way maadsan yihiin shicibka iyagii
ما يلومينو فاهمو أنا هو مركان شخصيا هرت اسكوا هالله أنا فرحت بابك لو أنا يا سلام عاو برنامج علشان علشان برنامج كده عاو حنا جلسوا قيب قلي مدحوينها جمهورية فاتي يا إلى هاي عمر جيسا هرجو وبدل الوين اللي هاي هسي ولد عيني نام مدحوينها يجو أفرك جعل وهل كان صو همبليي واتي استغى يمرودي سبا وسلام يا واتي شعب كامل شعب كيغنا وسلام يا وسيره ده يدو وان وسلام يا ورفا فينتا دقنكا كل رئيس الوزراء رئيس الوزراء ما فديا وسلام اه ولا هو مقلو وصل مقصد ما يعاوى وان وسلام انه وان ني ولا دعينينا واتي انت هندسه على هيد هي انت لا هرر غشاي يو حبلي دينه يي امي فاطمه دعاده الله واقبل امه قدقي اي فاطمه تبر سكر كادونا قد دقحتاي انقع كاتت رسما من السياق دي لا كومونيكاسيون سكرتيريا دي لا جينيس اسبور من السياق دي بيان وقف اتابليسمون واسل اختا الكترونيك ميغا بيروتيك سي انرجي سي انرجي بلوغا بيروتيك دي سي لونغا بلو اتوبيير اي دي دي لان اي اس EDS, Djibouti Telecom, Fonds de développement de Djibouti, VOA, GIPSAT, DGC, la directrice générale de la Palais du Peuple, l'armée nationale et la police nationale et la garde biblique. Itawaikaduna Takasini Dayosnama, Katmarsi Kili, Katmarsi Dokonu, Arhivisa Shiba Borolobai, Sina Wanisakini Sini Kinam. gadigay waxa si aad iyo aad aan ugu maad celinayna markasiba guriga umada aan ku suganahay caawo la moodayo goob kale quruxdiisa madaxa ama agaasimaha guriga umada oo isagu barnaamijka aad uga qayb qaatay iyo qaybahaasi kala duwan dhalinta barnaamijka caawa farsamada ka shaqeynaysa awaysyadan oo kale waxaa loo baahan jiray dad ajnabiya laakiin dhalinta ka shaqeynaysa waa dhalin reer Jibuuti aan balyo markan iyo haatana waa qayb gaaban oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo kooxdii ruug cadaaga ahaa ee loo daayay heesaha wadaniga baraarujinta bulshada iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee afarta maaris sacab tiro badan kusoo dhaweeya Allah, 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 All
يا عسيل الوهيا يا عسيل الوهيا اي اني
keen kartan kale la faa'iidaystahay ertade dukanka kat martid dukankinu ku tabay kaadna ka hanaarigaynaa maay faa'iidaysan tihiin waa tahay aan kooxdi kaad maaris bay ahaayeen kuwaasi oo loo sacabtumay si aad ah waa haweenkani caawa ah sidoo kale aan aad iyo aad u aqbalyeynaynaa hablaha shaqaalaha golaha raadiyo iyo telefishinka jamhuuriyadda jibuuti oo ku labisan dhaqankeennii oo guud ahaantooda barnaamijka soo dhaweynaya dadka markani haatan ma موسى أحمد كني كاسة حنوي موسى أحمد كني نم دقة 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 كادو نرحب دقة عيسى دور عيسى أرحب ساي دقة عيسى دور حرسي وكسر جوابتي باقي مدحوينها تحقلي ساي هذا الكيسي تذكر هذه نية تذكر جعلة أبين كني عوا جعلة تينو يسو هرشوك ستو دقة وصعبتما deeqa kaaduna inki arxibita kinitini kinamaay deeqa arxibisaay sawaya mayso caagita kini ka seexanamuy mayso caagitaka muusa axmed kini boral nedhayo welem
وتاي ان دقا عيسى ايا وهاي كسو جوابتي باقي اما فرنتي مدحوينها تلك مدن اسماعيل عمر قالو دري طبعا وكو خدنيت قروح دي برنامجك دالكي يا تعبكي هوشي فراها بضليت مده سدح بلود يا كبدنا كو سو جري هدي اي كلا دنتالي لهيد وحبا نغدين ملا هدي اي نو دمهستيرتي او دقا اي تيمداي او تخغليساي ان هادلكي مدحوينها aad baan ugu faraxsanahay anaka laftayadu barnaamijka waxaan jecelahay inuu qurux ku dhamaado quruxdii bay deeqa qayb ka noqotay deeqay waan ku tabnay deeqay soo dhawow si kaliya laaba deeqay markaa markaa sabarkaaduna baxeerta ka tamay socagta inkii inta baan kii gacdamay dadkani deeqa ma sakadanu ku dhayo waatay barnaamijku waa uu ku dhamaaday deeqa marka ay timid gudul iyo isgarab joog sidoo kale isa sooran sideedii qof ee loo baahnaa inay soo gaadho ama ujeeddadii laga lahaa tartanka marka la galo in la sameeyo koox wax ku ool ah oo labada dhinacba isleeg deeqa waxay ka soo jawaabtay baaqaasi waxaad malaa isleedihiin goormay anaka idinla hadlaysaa laakiin fanaaniintii iyo dadkii kale ayay ku eedan tahay oo ay salaaxaysaa deeqa waxaan leenahay soo dhawow deeqa watay deeqa way soo noqon doontaa tabakana ay deeqa kaadnanel gaxak raacile tawayi tinikinama sms rubak sugahaysaysaan tuabakoy kul kalega degeay sms yeede kini tinikinamay gadegeay sms kii awaydihim ilaxwo kini tinikinam
واتاي وحايس كسو بيق ميون لاقو صوتيوك ستاي مسرحي او تيمدي وايس لدون شي لاه ملاها iyo haddii tofoodkii iyo codayntii dhalinta oo joogsatay laga bilaabay imika waxba isku daalinina inaad SMS soo dirtaan tirintii umba la gali doonaa aad baad u mahadsantihiin qadariidha C'est toujours 55 chaînes à découvrir. Et une sélection des meilleurs programmes télévisés. GypSat, c'est très prochainement le programme en haute définition. Et de nouvelles chaînes inédites pour vivre encore plus intensément votre passion. GypSat, et le monde est chez vous. C'est la fête sur DSTV, le meilleur des dessins animés, le meilleur du sport, le meilleur des films, le meilleur de divertissement à partir de 6000 francs du bout et sur DSTV. L'électricité de Djibouti peut vous aider à réaliser des économies sur votre prochaine facture. Tout dépassement avec un abonnement dit social entraînera une réelle augmentation de votre facture. Si vous avez une forte consommation électrique quotidienne, choisissez l'abonnement adéquat. Votre nouveau compteur communicant vous informe heure par heure sur votre consommation électrique. Renseignez-vous au guichet ou consultez directement notre site. Ces indications vous permettront de réaliser de vraies économies d'énergie. Électricité de Djibouti. En avant pour un meilleur avenir. توي مسكادوكو سيني دايوسن مو فاطمة منصور نكاد فناناي أرحبتك نسيني كنا فاطمة منصور فاطمة منصور اي مسكادا دوك دايو اي ارحبي سا فاطمة منصور سيني كنا السلام عليكم Yeah.
فاتو منصور كي ارتدد كونو ترع اللقوغة انها بحيته تواي اونكع كي فايلكا تترسما اقوى فرع نورا كني كان بلنا كادونا ارتدد كون كي ارتدد برو ترع اللبلع بحيته وكل نقادنا لا ينبلع كي على تبليني توهتاتي قرأت كني اونكع كي تكينا كل سلقة دقائية كني تاتي كينا معي نورا كي تواي توقعتكي عيشة محمد قاعد كني رايو سنمو عيشة محمد قاعد سكا مطلقة لكو أرتبا كنت تكلمو dhaqankeena aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka qayb wanaagsan bay ka qaadanayaan ku salagadagaa islaaminkiida iyo sama ertade oo buruukini
توي تيني دايو سلمو نيكا دا فنانا حسين هايلة كني حسين هايلة سكرتيك نسيني كنام حسين هايلة حسين هايلة وما سكرتانو كو دايو كنكو كنام Thank you.
wasaaradda warfaafinta ee dalka jamhuuriyadda Djibouti wasaaradda dhaqan wasaaradda diinta iyo dhaqanka iyo waqtiga xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ee jaranaalka ee ciidanka qalabka sida iyo sida oo kale madaxa ciidanka jandarmariga booliska qaranka iyo madaxooga iyo agaasimaha golaha anaraahda ee guriga ummadda ee jamhuuriyadda Djibouti oo barnaamijka naga qayb qaatay sacab badan bay leeyihiin. Koofeer Nuur ayaa waxa uu ka qayb qaatay quruxda xagga gabdhaha ee caawa. Hiboy hiboy waa adiga la halaabee. Inta kale waa nagu dayo Yaxya Cabdulqaadir waa heeskii Cabdi Roble Qarshile. Yeah.
I love it.
كان حلابي يا يحيى وهي اوي توقعتك ما سعاقتك موسى احمد كني كسر حنا موسى احمد ربي ربا لعسان قد احمد محمد امان دا قد كني نها بلمي موسى احمد كي دايوة كني نم Thank you.
sukar yow ma habi nijib yaay wixii dewaan iyo wixii soo geeda iyo yoo jiday booyo gal دردر قليات كل وابد ديوان تاريخ ذا دوني ديو دروس لك برطايو سويا القضايا دادال كيا قونتنا عدب الله مدي ديني واتو ينافرا وفتا رجالي سيهي بديسا دالعا اناد وغطا بيسو ولي بادو قدو عيسنا دوغن نيمة ما هي واتو قادمك وعن هم بليين يا أبوان محمد مؤمن أبابا وهيس كي لغو فراي برنامشيا كهل ليي انتي هندسها على هايدي انتي لها ريركشان دعوه بيننا مركل يوهاتا داو ديال جعيل باسوتي سيسها ليقو مديو هل قولها يسريو نال ليله إلا سللي الله نحر استرادة أحمد أيان كده جيسنا أيان كده جيسنا واسيد هذا الكلام بكتانا داقع عيسى Thank you.
Gracias.
Come on!
رشيد نور بالكورن دريكا شعرت هذا برنامج كيف حلو شده هبلا داتي مدي برنامج كيف حلو يمدي سيدا شعرت قبل دا ما تدل انت يرلا دقاء حقا الامر كم بدحوينا اوقا داتي انا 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 قول الشعب كيجا هزيد وقدق قصة لما فلانا الله اله سيدا حقا لو حقا سلامة يا مدحوينا انا شرفت لا يوريدي سحلاشا خدنا محمود حيد تصدحات وحن كل اكسينا يا نجيب عبد الله كامل او فرانسيسكا جوغا اسغي حاس كيسا تا افراد وحا متسي حكومتنا وزيرتنا دولتنا يا شعب كايا برنامج كان حاجه اني قلت يارني وحوين وانتي اني قمقنا وحيوين كان الله كل مي دلك جار كايا انتقي شياش قصة الخلايا انك سوقاتي عني قمر كان حاجه انتقي وانا عبسوني وانا احترام حاسلا ماشي باكورد بلقا عقاش قينيا
لكن واحد صوغ هذا انت جبوتي جوقتون بان نحن على ياله لكن دب كان اوتكي واري مقالين سلسي عم بيسو دوي مركا لير كفتما ورنجري شوناي قوان بقي هاي ما قول ما تفاهم بكنا هونو وحاوي كحنا قنبل بوري نقل بس ترباطا انا بوري ما بحدي جبريا وبقرنا ني افكر اسمو قبو ما الوالف وحن تجي جري الصحافة سان قلت له ما لم بكر تيجا تروح على قول لي وما بحدي أبكي سقبه وما بحدي ورمجي هاوي ما جري مجو وهو ذا ملاح وحن اللي قاعد سيء أنا قاعد أقول لك سير كلام ببرتون بالجيري إن مل عجيب جبته بروح ما تجي زين والله أبصر مركي قصة اللي جش كي نيجي جبته رون لقول عليه dadka rajo wuxuu marka xagaa baxana waa cabsoona baxda lagu xiray bartayga miine ee qofka diriga ku saamay sabaa shuray sipamo apo rafa ee uu ka baxay kula qaday waan dafayno waan dafaha kaanta Ethiopia ka tagna yaa dar geysa tagna waxa naga dhaala fal saaydaadi waa tal hadda socoto waa dhaqaaqana miskiinta ka dhaxkici walaalay yaa astura nool un bas nool un dadka ka baxay kooda xidhan niga reejibuuti isagoo hargeysa markii ugu horeysa uu tagay ayuu burco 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 burcada ma soo eegay buuri burcana waxa lagu leeyahay ilmahan markuu saw boo laqoon midiba loo iibiya ilmaha heeran marka ciidda loo soo bilaa uu ooyaa haddoon saw toori toori iskaas waxa lagu tagay qolcad waa meel kale baxaysay niga rajo chaako umu ku maqlay wasiir bacaysa uu tagay gaariga tulasi sayo jidku wax yar xumaadeen saq dhaxu galay sagaal ku yagaa dambeyl waqf ma socdaan adiga gabar isbarateen oo aan sabaan ma gaar boolis ta subax wax gursanaysi war xalay ba isbarle dabeecada ma garle waxa ma shaqaynaysa inaade dhaqamdiis ma la nolol timide naalada taadigu wala wala meesha fadhiyo deg deg baa kugu meerinaya magaalada uu tagay waa dargagan kii juusa oo baxaysan shofeerku waa leeyaa waxaan ku yidhi hotelka ugu dhow balaaska ii joog yaawno aar fadhi doon xeel gariiraysaa bastaradan fadhi nigi raajib utuu socday hotel yar baa lagu ag joojiyay balaaska agtiisa alberko waa maqtinada yare la kirkiraysto رجل تدان هوتيل مركا كريسن لو مقسم با كليغا مفتاح لو سينا مفتاح با كليسا هوتا قسوينسا جملاتيك بس خيرت خاص هو مقسيكا دو كيرسي نو كان والبركو واحد كان دغان تاي قف با كولا ولاي كرا لبا سريبات مراحه على تالا او ولا ولاغا في نيغا رجو دغا لا هوتيل من كليغا كو خران تاي و في اي بي حلا لكن مع لبا سريبات لا كبودي اطلع تاكلا كبودي اسمو او سهل ويل كلو ريبر او صفا او حمانتي سي سيتو اقل كوغ انو ساعتا غراع كعشود يا البركة دي كسوة وعدة إنه جو وحا بنان سمن سمن ناين ناين أروفرا لقل نيجي راجو تاسد عليها بينما مخصيك يسمون بغى المفتاح قرع قرع لغسين إنه تان تان وقوي الحكا خلوسي تان تان ولا صغري وهو أرهم إمامت شال قو نعم يسمى لحلق الدوبت يا واهي لي بيه وينا واقو قو ده بخدا غس واقو قو شو رايك نيجي كل اللي وصفرو لا ورجع الباب خوي يسي حالك ام بقو يدك شاو كي مو دك واقو ده ده تعاب تيسك ساقورة قول حد صوت توري ويدي ياري عجي قرسك تان تان وده هستيس وحاولن بخوتر جاي اخلص وفاق ما كان لاس نيكي سفر كاسكا قوين بسيرة دول لقو سكا استحنون نيكي رجو تمساء قمل والله بالفوق صوت هابنين وحاوا كريم كيو سكا ونعسي صاحب كي ساعدة ساعدة هين ايو على طار وقصر للاع يا سريرتي تان تان لابخ ايو اوحي مدرسة شاقي قو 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 وريا مع الوالد كله نمرة متي ناف كخ هذا لا ساعتين توسيد نا هذا يا كذا يا كذا ما نسوي يا كار شو
رالي هذا ان تطبلن ان وها اي كجرين ترتن هذه تلك قديس اي جوغان يا هذه اي دبدا جوغان وايو مشرحين بيو كل عذيين واد ما ستين وها سوغي سينتا وضيال ادكو بعادو راكستين انا لغو دواقو ويسيقي باي نسو قادي ترنتي عوض كادا ما سي قدبي وعي وبعيين او بعيي رشيد ادو ما ستاي ايو ما ستاي شعيف كاجي قدقي اي كان ارجنها ويسيرا يوهي warqad gabad le ta kana gar kura ka duna sinni taage dongolo te e tawayay sanum kindi sinni de sanum watay qadar markani yaatan waad ku soo dhawaatan ee dhaa waadayna soo gaaray wiisegi waana soo gaaray waraaqadii oo ku dhawaaqdo doona cidi guuleysatay wad maato dhixi kindi sinni dayo sanum iyo dhixi kala ka taa wiise kindi sinni dayo sanum Projet immobilier de 100 villas duplex au lotissement Guélé Batal 2. Votre maison pour vous et vos enfants. Une maison où vous serez chez vous, votre propriété dès maintenant pour écrire vos plus beaux instants. Entreprise Nawali Construction. Des maisons pour votre avenir. En cette période festive, Djibouti Télécom met à la disposition de son aimable clientèle des smartphones et des tablettes à des prix attractifs. Djibouti Télécom, chaque jour plus proche de vous. شير وإله لنا أمانك عفماتك يا دونيغا بالد حيرا الشنة دعا فضير إيه راشنك دي بدل لغسو إجيبا وانا وحكا رؤي كروي السياسة كان عطيتا تشعر إلا يهوليان تيادا الشهر هذا هو دا وانا بدا وانا بدك كان عطيتا دا إلا أي صوبا لغان عنو أي تعيقليا لأمانك يا دونيغا دلك الجمهوري دي جمهوري لانا أمانك عفمات يا دونيغينا وأهمية دي waxay qadar kartaa in dadah aan ka soo noqono waxaan ku wada hawlanayn oo wada sugeynay markii aan codeynay dhalinteena hore baan u niri kiika koobaad baxay iyo kiika labaad baxaba inaga iska leh waa dhalin kamida fanaaniinta mustaqbalka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti kuwa ciidaya calanka u heliya Allah ka dhigo kuwa dadaalka farax badan ee soo socday muddo saddexda bilood iyo siyaasada aan ka saarin Allah ka dhigo kuwa ummadoodu ay ku hiirato oo horseeda dhaqan iyo asluub fiican Allah ka dhigo wiiseegi baa ina soo gaaray warqadihii buu dabcan sidaa muusigii naxdinta lahaana wuu ino dambeeyaa isaguna yuma gayi matakadalu ko adayo kinfinam soo dhawo Abdulmalik أدو ماتسين هاي أوي فرسما يقان كي ريو عمر علي ريو أدو ماتسين هاي daawadayaal dhegaystayaal
horta marka ugu horeysa mahadid ay bale oo barnaamijka si habsami ah ayuu inoogu dhamaaday inta kasoo hadhay waxa la leeyahay mas'uuliyiinta sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geel xubnaha xukuumadda ee barnaamijka bilowgii tan iyo haatan oo dhameysanayna inala joogay shacabka reer Jibuuti ee sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb qaatay intii codaysay intii talooyin soo jeedisay waan wada gudoonay waxaan ku dhawaaqi doonaa uun cidii heshay tada alukaad unaga dabadooro waan ilmatahni lugtugehe baadhuhaba Ismaaciil Cumar Geel leekii uun kacina tada aluk xukuumadda bawtikaadna inkii takel geetimahayte uun kacageenikinaa kursalega degaay tada alu alfike koonabool shicbi takel nilukeneyahaka kursalega degaya kinisinikinam waa tahay maasha allah intaan ku dhawaaqinba waxaan arkay afartii tartamayay oo faraxsan oo gacanta haysta kadib markaan ku dhawaaqo waxaan rajaynayaa inaad gacanta saas ku haysataan kolay cidunbaa soo bixi lahayd cidba ma harin ta koobaad iyo kalabaad unbaa la kala baxay guusha iyo farxaddana inaka iskale kooxda xarbi oo caawa nala joogtay iyo afarta maalis dinkaara kooxo badan ba caawa ka qayb qaatay barnaamijka waan u mahadcelinayaa bisinka aan u qabto habeenkani caawa reeyo muusika waxa sms ta qofka ku guuleystay waxa uu helay 7,340 cod markii la isku celceliyeyna waxay u noqotay sms-tu qofkaasi 6.30 shac aan idhaahdo guddiga sharafta leh guddiga sharafta leh waxa uu qofkaasi siiyey aad baad u mahadsantihiin shacabka sharafta leh kasoo qayb qaadashada barnaamijku waa mid lagama maarmaan ah inaan isdhegaysanana waa lagama maarmaan kolay cidunbay guusha raaci doontaa iyo cid tahayna inaad u sacabtintaan baa lagama maarmaan ah guddiga sharafta leh qofkaasi waxa uu siiyey 9.50 waxay u noqotay markii laysku wada geeyey 15.83 qofka labaadina waxa uu sms ta helay habeenkani caawa ah 4,076 cod markii laysku celceliyey waxay u noqotay 3.66 guddiga sharafta leh waxa uu siiyey 9.66 guud ahaana waxa ay noqotay 13.23 waa tahay saamiye iyo cabdilaahi iyo harbiye iyo aasiyaba waxay inaga mudan yihiin gebigoogaba sacab iyo soo dhaweyn iyo dhiirigelin سامي يا إبراهيم سامي يا إبراهيم دريك هكا شعرت هذا كورن آيات وهم هاد علينا يسا إن قوشن أتسوق دي يو إن ترتكي سو سعودي إنت با بسم الله الرحمن الرحيم أرت إلهي ما هاد سكله إلهي كي سو قرسيي أنا قوشن أن ما تهان قولي maanta ugu dambeysay maxaa lagaa tartankeena intaa dha soo socday anu aan guulaystay anna waxaan usii hibeeyey waxaan usii hibeeyey marwada koobaad marwa khadra maxamuud xayd baan usii hibeeyey maantana ay ahayd maalintii gudniinka furcooniga la tirtirayey
أعتقد يا إسامي أي تكل كادونا نهارسي ديمباتي تمايت عاجتا تبنال في ك بحرة بنك إنك أتمت كن تمتم تبنال في ك بحرة بنك إنك أتمتي أتمتي تفهم به وعدنا ملحيني حتوفاي صدام ك ملحين كنك أتمتم دار كورا كاتحيت عن دنقلو تقال حتوفاي كنتم ك أفر دنقلو أتمسي تفهم به وعاء طبعا كل حي حتوفاي تقلت طبعا ك إنكلمو نما هايتي تدي حلف ك كونا بول ك تقلت طبعا ك نما يا أتمسي ك جامي نما يا حتوفاي لحتان ك نما دنقلو gar kura ka teregami sagala hatufai sodon ka sidi hadongolo sms si tafamba he wa taban ke si hatufai sagala taban ke kona dongolo sabara na harsi amma tami harbu abe zidi كوسا لغاية هربو أبي زيدو تبركا دونا نهارتي فورت أما تمهي محقوت حلتا مية أنكاك أما فيروكو السلام عليكم ورحمة الله الرحيم نهاركا قدكا قحسما بارو هبشمع العمارة كاي بره هنا تاي كادو أكلنا من مسكر دالي بري منشتري إنكي هي قدكا كوسا لغاية تبركا دونا برومي منستر عبد القادر كامل محمد حكومة أمير احتكاد إنكي هكلاني هاتكا ما سكدلك أرحبك إني كانك نم وتاي أرحبك إني أحيلن ما يسعاقته إسألو قدومين يو رئيس الوزراء عبدالك مضان عبد القادر كامل محمد يو حبنك لحكومة دا أي عاو برنامج كنا قلق يبقاتي إن وحن تعالى هاي إن عم بلدرين كيسي شعور تسويدية عبد الله يو إسألو نادو فرحسن يو آسيا أن سكد دايو أو أن أقدبو إن أن أقدومنا هاديتو قيبتي إن أول مرنتا een waxa bixin doona abaal gudka koobaad ee u horeeya ra'iisul wasaaraha dalka mudane Abdul Qadir Kamil Mohamed naharti ministerkeena taa galto ahelemi nahar tabeecatan ma soo aagtay naharti of bato ama tahi galto kini ahelem waxana lagu doonsiini doona abaal gudka koobaad wa Samiye Ibrahim iyo Harba Bayezid oo leenahay hanbalyo naharti fodo temetemi kana agenaha harbu abezid ke samia ibrahim kini unka kini ken kinam watai en barnaamish kay ti ka qayb qaadatay en nolinisay ad bay matayn en abal gudki waxa lagu doonsinaya wa samia ya harbu abezid ka gudoma ay raisul wasaaraha dalka galto kini tin ya him prime minister وتاي أبل قد كلباتنا وعقدو سينيا وسير كيغا علي حسن بهدون أنا ما هاتو أحوى أحلمي إسلام كي وقفي وزارتك كوميونيكاسيون من السركيني أحوى حلم إيه وسير كي نايسوغونا دين تا إيو دقان كحسن هذا بلالو كالينتا صدحانا وحا قدوسينيا وزيركا تعلينتا جامع المعوكية أحوى أحيلين كادونا إسكولكي تعليم من السر كيني سيدو حيثو مرح أحوى قرسلم
أنا رهدا واحد دوسينا يا نحوجين تدل أنت يعيرها بدول نما هيتوح وكادو تدح هيتوح وجرس ويتان كادونا بدول حسن بدول كإسكال من السركني إجرسلم دكتور جامع وزهرة يوسف قياد زهرة يوسف قياد كني كادونا أحواء قرسلم يحيى واتاي ان برنامجكي hambalyadii iyo guushiiba waxay u soo hoyatay dhalinta reer jibuuti ilaahay baa mahadlay intaas oo dhan barnaamijka uu soo socday inoogu soo waday si habsamiya caawana inoogu dhammaaday 8 qof oo garabka iyo gacanta haysta waxaan u mahadcelinayaa markastiba xubnaha xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha dalku uu horeeyo in badan baa loo mahadceliyey in badan baa la hambalyeeyey dad aniga faadumo ahaan caawa waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jibuuti igama aha inuu yahay direktarkaygii oo aan sidaa u hadlayo laakiin waxa uu hindisay hawl culus oo inteeda leeg isla markiina uu ugu dambeyn hirgeliyey iyo guddigii qabanqaabada ee barnaamijka kasoo qayb qaadatay intiina daadahaynaysay ee gacantana haysay oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta aanuna kala qaadqaadeen golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda jibuuti farxad bayna noo tahay barnaamijkii intaa soo socday inuu ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka warfaafinta aan idhaahday wasiirkeyga xasan cali bahdoon iyo xubnihii xukuumadda kale ay noo joogaan iyo dabcan mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan waxaan jecelahay inaan markan iyo haatan qadar siiyo hadalka shucuurtaada mudane ra-iisul wasaare firku unkaa ka kidama cundhaanay tahay jibuutihu matinkihii abaragtelinkii sanam solutemihii gulsagadageynegaxisnaa azaahu dubuk eysa orbisimi jibuutihu matarxee kuunkulakataa akil macandaakii tobakoytayinkihi kaaduuna saakuna eysa orbisenimihii unkac keenihinna lakataa ataama dhixisihimar ataama tacabbaymaraya awaylaabud lexalsee deniini ertedey aaledi pebli uu kalahkaadu journalistii aki tacabbatahi kuusagadta keenigaxsa lakataa itoobakoyu kaadu dadka soolaanaa cali xasan bahdoonuy ministri hiyani xasan aadan xasanay ahinkihii sida luugta cabbay mara kaaduuna bismi illahi raxmaani raxiim sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay malaha dee waxaa ugu qurux badan in lagu soo gebagabeeyo xafladdan quruxda badan waxa weeyaan in la hambalyeeyo dhammaan dadkii farsamayaqaanadii dhallinyartii kasoo qayb gashay tartanka gabdhihii hagayay ama hogaaminayay raggii maxkamadda ahaa iyo gabdhihii maaragtaane kala hufayey intaba maaragtaane waan hambalyeynaynaa waxaanan hambalyeynaynaa reer jibuuti oo dhan madaxweynaha ilaa iyo shicibka waxaana ku hambalyeynaynaa dib uxurashada dhaqan ee waddankeenna ka hirgashay ee socota oo aan rajaynayno inay halkaa kasii soconi doonto haddii ilaahay yidhaahdo dhinac walba waxaa reer jibuuti
maanta nimideeyay ee inaga wada farxiyay waa dhaqankeena iyo fankeena dhaqankeenu ha noolaado fankeenu ha noolaado fanaaniinteenu ha noolaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ee fanaanka ee dhaqanka jecelna ha noolaado waxa aan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan u ducayno oon u allabarino fanaaniinta xanuunsan oo ay ugu horeeyaan maxamed suleymaan tubeec iyo cabdi tahliil iyo dhammaan fanaaniinta dhibaataysan inaan u ducayno ilaahay inuu caafiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad umaadsan tahay sane wasiir waa tahay daawadayaal barnaamijkii in muddada aa soo socday aad baad umaadsan tahay aad bay umaadsan yihiin guddigii sharafta lahaa ee nala soo shaqeeyey shaqa kale oo wanaagsan baan idiin rajaynayaa intii nagu xidhnayd ee na taageertay ee na hambalyaysay ee tale iyo tusaale noo soo jeedisay baan hambalyaynayaa xataa habeenkani caawa waxaan kaga faa'idaysanayaa fursadan intii barnaamijku uu socday hambalyaan leenahay guddiga sharafta lena soo dhawaada ayaan leenahay garkura kaaduna inkii dhayo wakinisiiniki namasaka dhaluk waa tahay barnaamijka habeenkani caawa waxa uu ahaa barnaamij aana loo kala harin oo layskugu yimiday guud ahaan intii farsamadooda ay ku fushay waxaan u mahadcelinaynaa jaranaalka ciidanka qalabka sida shakariye sheekh ibraahim oo barnaamijka nagala qayb qaatay madaxa ciidanka booliska oo si aada habeenkani caawa nagala qayb qaatay isaguna gendarmariga guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee nagala qayb qaatay waxaan jecelahay guddoomiyihii guddiga inaan idhaahdo maxamed aadan dugsiye hawshii aad soo waday in muddo ah ayaa soo gabagabaysantay waxaan sa jeclaa aad loo xisaan waqtiya aad baa umaadsantay annagoo faraxsan Thank you.
We'll be right back.